بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. meel kasii si rudan dadkan afkaana ka hadalahay fahmaan yo kelima ya insha allah ya siin jeediye marka kelimadan kelimadii ku horeytay afaxaatir yahaytid insha allah kelimadan damay nagadaas insha allah afka maiga yaha ka hadalay insha allah ikhwaani fillah ilaahi subxaanahu watacaala yo mahad isku leh horta mahadi ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadu sanasiin eedan badanta allah tabaaraka wa tacaala qur-aan sheegay ka arey wa in tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha ilaahay nicmadiis haddii geedka war koobe laha wallah koobo korme laakiin mayn noofade inuun ilaahay ka shukrin alxamdu lilah ilaahay caafimaada ka sii ilaahay may ka siiyey macnaha inaad geedka may ka siiyey caafimaad aad ka dareero karto ilaahay ka sii الحمد لله يا لك وفضل انت الهي كشكري الحمد لله خير يا الشر والالو الالهي كين عرفه الحمد لله القضاء والقدر والقص الهي دي كين عرف الله اكبر الحمد لله وايو ادون كان من رغله بما اها ادون او امتحان اي ولا امتحان ما لك امتحان اولاد لك امتحان اذا لك امتحان cilmigii iyo adbaratelkii imtixaame marka imtixaankaas qofkumay lifaday muslimka imtixaan adduunkan korshey wa kast shaydaan rijaal may lifaday markeeda wad dareento inaad ilaahaga nagato ilaahay waayo adig ka fiiriyahay may lifaday iimaanka intii isu qodin yara fiiriyay hoobada iimaanka walaala keediiba alxamdulilah arto ilaahay subxaanahu watacaala kheyrkiiga bedelay waayo إلهي بارك في سورة البقر ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ما يسينك جهر بارك وسينك امتحامي ولنبلونكم بشيء شيء يسينك امتحامي الإلهي شيء أسميكم هذا من الخوف أبصريكم هذا والجوع قاجركم هذا ونقص من الأموال حولك أوه لكم نسقام يا والأنفس نفتي بلنكوي والثمرات بيروي انت صلامي وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون سلك وفضل نعمة إلهي اللي سيب بضن تمركا انت هم كود بي كلمة أما عبت لماك أما نحر كلمات أنا قراب ما يواها دكي علماء دي تن oo afkanka hadalaasi waatantee gali adduunka markaada telefishinada aada aragdo ama aada aragdo social mediaga culmaaditeen intee galeen horta su-aalo meele yaalo waa aawa culmaadi culmaadi waat tv-ga baa nanfadaane mee dhambushagay siday mee waqtidii dadkii badana waan waqtiguna jaamacaduna dhakadaani dad badana jaamacadda sadakadaani culume araadi an nagadeen qaar meelaato un rool north america ha galeen marka taasayna may u ahaa culimadii la hadale oo dadkii oo afkanka hadalaay dacwadii banaanka halabahaa dadka waa in sheega cilmiga hooba la qariyo bari dambe maalinta qiyaamaha ilaahay hortiis yallakii dacwo waaye wal ilaahay ka bari nabiga calayhi salaatu wasalaam ahay balliquu canii walow aaya walow aaya balliquu canii gaarsii ahli walow aaya hal aaya allah ka dhigo war sheeg dadku walan sheeg kelimadu maynu kaabataan afkeha ku baahay inii dad badan oo saamayto oo nololiyo war isku bedelaano yana ku yaaw hal aaya allah ka dhigo dadku walan sheega laa geeka may u ahaa umudoogii reer banu israa'iil naba kasta markii baah naba kale laha daraay umutun naba lahan daraa umu leh nabadii aan ka dambooy
labadan kadib may waa markan culimada iyoolay waa isdiirsiyeen kabarkan kala waa isku dhaayin iyo waa isdiirsiyeen kan kama waa sii baray unu marka dhateen may dhifaday inii un kuntu ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aan jamii kaaray kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaah. ma tiinaana ilaahi subxaanahu wa tacaala khayra umma umadiin khayr badan sababtu maxaa waaye ukhrijat linnaas dadka lahasiinbiy sababtu maxaa waaye ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar macruufkee dal faraasana lahay umadina maxamed walaalaka kasaawmay macruufkan is sheegeen munkarkan isku reebayaan hoobilanka walaalka agardorinyi ama baada ki jar ama macnaha diinta ka dhiirahay stop ku reeb watu'minuuna billaah. marka walaalayaal maydan baahayaan inii un lasgacan qabdo oo diintii la faafiyo oo lan kastabeeluso roogu dacwada kuwada televisionadan iyo social mediyan kalamay aragaasi markeeda furtu ama meelo dadka ka hariiriyaan bulshada wadaad kasta isku hadal ahaay hoolisa wadiya dadkii araadii oo